arlada adilagu aamino umma dau sabeediyo adega lagaadi ay horanne edil kuma arkeesi ehela sheego ay horanne edil kuma arkeesi ila adepo ay horanne edil kuma arkeesi ila adepo nin kutade e kadhi hoyo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وانا اكسن داود الكسو دواد برنامج كاعراع وررك اسمه ستي في او مالو الباقه داوتان تي في خرنتو كليه مغرده مقدسو برنامج كا ما انت وحمرتني هو هسه مركان ان كغه مهد علينا البروفيسور محمد عمر ضلحه او كمدا حلوان دا برلمان كا غولها الشعب كي دولته فيدرال كصوماليا البروفيسور كسو دو اسمه ستي في برنامج كاعراع وررك مرسل ومهد سنتين أديق إيو كامر مانك عبد ولي وهذه السلامة يا مداتين سمني وستيفي ومد صوم علي أدن ميلك استوئي جوغان سلام تحسان لي أي بدا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودوه واتكم أسانتا برسورة إن أدنى أقلاتو برامشكا إن أقوب وراء السنو سمار كان وقت قادة نفسه غيب كمدا ومهرين حالة دقودي سياسة دالك إلا أديق سيدو أكتو بسم الله الرحمن الرحيم أنا حالة دقود ودنك إلى أي هذا وحانو أركيا من دقن هوليه وقمهم سنة حلقان إني بلودان دور شوينك يعني إني ودادي مارتي لو مارتي أنويل بحاسك بدلين وقوم قابا دي صعطو ومامل قبل دي هذا قار الدول بديبة hadda dhaqdhaqaaqa ka jira ay yihiin wax aad runtii yiri dila gelinaya dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedba marka inta kalena ee si farsama ah inay wax un ma arta iyagana ay u jiraan oo la rabo inaanan dib dhac aan xoogan imaanin balse iyagana la gudagalo ayaan rajaynaynaa agartay wili ma jirto faala ama waxyaabo muujinay in waa doorashada dhicdoonto shalay Jubaland waxay soo saartaa raaci isla markaana aqalka sanad baad tan doorashada maxaa u jeedi mamulada kale in sidoo kale ay raacaan arinta Jubaland si doorashada dalka ugu dhacdo waqtigii loo cayimay isla markaana ku eeg 12 Oktoobar in la doorto madaxweynaha doorashadiisa waxa uu adigaaba hadda sheegay oo tiri in la bilaabay doorashadii oo Jubaland oo already iyada ay bilowday haddii Jubaland iyada ay bilowday kulli waxaan filaynaa inay koonfur galbeed ku soo xigto Hirshabeellena sidoo kale Galmudug iyo Puntland kadibna banaadirna iyadana sida ay isla mid ayagana ay uga bilowdaan laakiin waxa hadda isla markiiba quus laga soo istaago oo la yiraahdo wax soo dhow iyo wax hadda bariyahan la filan karo ma aha inay doorasho ani saadaashaasi waxaan u arkayaa xooga in laga fiican yahay oo dhinaca khayrka mar waliba afka lagu hayo. Agartay waxa dalka uu leeyahay sidoo kale dad inaad garad ah waxa ka mid tahay xilbanada in muddo ay kusoo jiray dowladda federaalka Soomaaliya bal markaad cabirto aragtidaada guud doorashadii tan ka horreysay ee lagu soo doortay madaxweynaha hadda wali xilka haya ee Farmaajo iyo tan maxaa is leedahay farqi u dhexeeya? Ma santahay horta kuwii hore marba marxaladda la taagan yahay saameynteed ayay lahayd doorasho annaga Soomaali oo dhan dowlad la ictiraafsan yahay oo waa loo wada dhan yahay la yiri in Bagaati bay kasoo bilaabataa in Bagaatina hannaan odayaal iyo siyaasiyiintii markaa ay hogaamin kooxeedyada oo iyaga la rabay in halkaasi looga gudbo caqabadihii jiray ayaa la siiyey iyo dadka la dhihi karo markaasi iyagana siyaasadda kaalin bay ku leeyihiin waxaa sidoo kale laga soo qayb geliyey civil society-ga bulshada rayidka
odayaasha saxda ah ee dhaqanka ee genuine traditional leaders kala yiraahdo ayaa iyaga si buuxda looga martigeliyey kadib markii kuwii ka horreeyey ee carta ka qayb galay badi loo arkay inay iska ahaayeen dad hidiyo hobay marka kadib markii loo arkay carta in dadkii ka qayb galay inay si hidiyo hobay ah lagu tagay oo habqan ah oo hadii ay odayaal dhaqan ay ahaan lahaayeen ama hadii bulsharayd iyo siyaasiyiin ama ay yani ahaan lahaayeen ururada bulshada qudhooda balse arrinta ugu xoogan ay ahayd inaannu ka qayb gelin dadkii saameyn ku lahaa dalka oo dadkii markaasi kooxaha hubaysan iyo jabhadaha iyo isbahaysiyada ka koobnaa oo aan meesha haba yaraatee wax tagay aad ay u yaraayeen allaahuma haddii 2-3 oo aan la sheegaynin oo sida RRA oo markaas uu matalayay madaxweynihii markaa uu ka geeriyooday isbahaysigaas ama ururkaasi ama gudoomiyuhii aan idhaahdo allah yarxamu mudane shaati guduud uu ahaa kadibna shirkaha kale in la qabto oo dowladdii markaa mudane cabdiqaasin salaad iyo la isu keeno iyo hogaamka waxeedyadii iyo intii kale ee civil society-ga ha noqote sidaa ayaa markaa odayaashii oo rasmiga ahaane ayagana invitation loo diray ay ku yimaadeen kuwii carta ayaga iska tegay laakiin kuwani ballanqaad iyo rasmi ahaan iyo qorshe oo dhinac weliba macal deegaan ayagoo la taabageliyey ergo oo barkaasi oo aada oo iyagana looga shaqeeyey ayaa waxay dhalisay in dowladdii ugu horreysay ee caalamkana burburkii wixii ka dambeeyey iyagu inay Soomaali u dhan tahay ayay yidhaan halkaana madaxweyne uu noqdo allahu naxariistay Colonel Cabdillaahi Yuusuf Axmed de sidii lagu soo xulay marka waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee rasmiga ahaa iyo hoggaamiyeyaashii markaasi kooxaha ama siyaasadda oo ayagana qayb ka noqday iyo intii markaasi kadibna ayagana hawsha laysla waday oo ay ahaayeen dowladaha safka hore oo Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti oo shirgudoonkana markaasi uu noo ahaa allah rabbi meesha uu gartaa geeye ambasador Kibligaad nin la oran jiray oo isaga hadda geeriyooday oo Kenya u dhashay marka hawshaasi waxay ku soo baxday in baarlamaan cusub oo halkaasi dhammaan kaliya laga soo qaatay nidaamkii carta waxa la yiraahdaa 4.5 yeah. sidaasi waxaa lagu qeybiyey ergo 700 mulaha ilaa 800 gaarayso oo ayaga dastuurkii iyo wixii marka ama chartarkii xilligaasi inay ansixiyaan adiga sidaasi ayay ku bilaabatay dabadeedna tixraac waxaa xigay markii dambe in odayaashii dhaqanka kaliya loo daayo oo meesha ay ka baxaan oo gabi kooxeedyadii waa dowladdii Sheikh Sharif laakiin iyada ay lahayd muhiimad gaar ah oo la siiyey kaliya Sheikh Sharif maxaakiimtii isaga ka tarjumayo 275 xildhibaan inuu keensado oo halkaasi ayaga ay la siman yihiin xildhibaanadii ee baarlamaanka horey u jiray oo tiro ahaan 275 waa markii ugu horreysay uguna dambeysay dabadeedna halkii hore loo noqday oo markuu yimid madaxweynihii hore mudane xasan sheekh maxamuud oo iyana odayaashii iyo nidaam la yiraahdo mid hadda lamid ah doorasho dadban kadibna markii baarlamaanka isaga awooddiisii ay madal la wareegtay oo maamul goboleedyada intii dhisnayd ee xilligaasi iyo ay iskaashanayeen keliya haddee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo intii markaasi uu ayaga madashaasi oo ay maamulka ay markaa doorashooyinka siday u dhaceen isla hagayeen iyadana haddee waxaa ka dambeysay midan hadda oo iyadana la filayay qof iyo cod suuroobi weyday haddana la ysku afgartay mar labaad iyo mar saddexaadba in doorasho dadban la aado marka tiina hadda iyadana waxay kaga duwan tahay tii hore oo 2011 ahayd
iyo lacag oo iyadan aan yani sidii kol horo kale oo 5,000 ha laga qaado la yiri xildhibaankii murashaxa ah gabadhaha laga qaado 2,500 aqalka sarare 10,000 ha laga qaado haduu niraga u yahay gabadh haday tahay ama haween 5,000 ha laga qaado isla tiiba hada yara la dalacsiiyay moodayo meeshi 5,000 shalay ka ahayd golaha shacabka maanta 10,000 way sicirkeeda waa sicir barar ay imid sidoo kale ayaa haweenkii oo iyaga hada iyagana ku naartay dagaalamayo in half looga dhigo oo haddana la leeyahay waa loo ogolaaday oo inay 5,000 ay golaha shacabkana bixiyaan iyo halkii laga rabay iyagana aqalka sare malaa 20,000 baa la yidhi baan u malaynayaa inay 10,000 ay bixiyaan marka waxa wax dhaafsiisan iyo tiradii korodhay ergay ahaan ee 1,100 ahayd tii hore tana la yidhi 100,100 marka wixii hadda ka iman karo natiijo markay bilaabato waa waxaan u fadhino kulli loo joogi doonaa waa gartay macluumaad badan ayaad bixisay professor dalku wuxuu federaal waa marka sidee loo gudbi karaa 4.5 dadku waxay leeyihiin caqabada ugu weyn ee dalka haysta waa arintaas bal aad aragtidaada sidee loo gudbi karaa arintaas mursal waa su'aal muhiim ah dunyada waxaadan aqoon iyo barasho iyo aragnimo loo lahayn dhibkeeday leedahay wayna adag tahay qofkii la yiraahdo hawshaasi fuli waxaan u malaynayaa federaalka isagoo micno ahaan iyo biseyl ahaanba dalka aanan la fahamsanayn ayaa si caatifad ku jirta loo qaatay habdhaqanka ka socdana dalka iyo federaal micnihiisu waa kala labo mar waxaad isleedahay wuxuu malaha federaal mahaye waa kom federaal marka habdhaqameedka maamul goboleedyada qaarkood ay sameynayaan oo wax dastuurkii ka baxsan oo ay heshiisyo caalami gelayaan oo ay dowladdii dhexe awoodihii iyaga ay lahayd iyaga ku qabsanayaan oo wax badan oo iyaga ma aragtay aan sharciyadda aanan siinaynin iyaga ee indhacdees iyo ma aragtay iyo macangagnimo oo qof waliba waxa uu qabo dowladda federaalka ama yacni markaasi xiriirkii sharciyeed oo dhanba meesha uu ka baxayo waxyaabo badan baad arkaysaa qaar hub baa ay soo degsadeenna lagu dhahayaa waxaasoo dhan waa wax gartay wax allaale wixii marmarka qaar ama ha noqoto fulinta ama baarlamaanku ama garsoorka ee awood ahaan iyaga ee dowladda dhexe ay lahayd ayay faragelinayaan taana waxay qaabdarro ku tahay sistemka oo dhan oo arrintaasi xaqiiqatan ay khalkhal gelinaysa marka dowladdu wax isku darsaday maaha dadku waa wilaayado oo iyaga hoos imaanayo dowladda dhexe laakiin haddii iyaga madaxweyneyaal wada noqdeen iyaga iyo madaxweynihii jamhuuriyadda ee isku si hal warqad inay wax wada saxiixaan inay iyaga ee ay ma aragtay consensus wax la yiraahdo ee wadar ogol oo ay hal qof haduu meesha aanu isaga aan meeshaasi uu ka maqan yahay kasoo qaybgalkiisa ee wax la dhaqaajin kara aanan jirin dad wada siman marka dad wada siman adduunyadu ma jiri karto marka meesha waxaa isdhex yaac ka jira awoodihii maamul goboleedyada iyo awoodii dowladda dhexe intaana wax kaleba la gaarin dadka markii hore waxaa ka dhaadhacsanayd maadaama waddanka burbur oo cadaalad darro ku maartay shaqo iyo latay oo aan wax badan ee khayraadkiisii si cadaalad ku jirta aan la wada qaybsan jirin in waxyaabo fara badan ee haddii la dhisayo ciidanka aanan loo wada sinaan jirin oo haddii tayada ee maartay shaqaale laga hadlayo oo uu ka jiray yacni musuqmaasuq iyo cadaalad darro xafiisyada dowladdu ee runtii lagu kala ciilanaa sidaasoo kale ee darajooyinka talada dalka awood qaybsiga waxaasoo dhan ayaa waxaa la lahaa federaalka dawo uu noqon doonaa balse wuu kasii daray ma gartay su-aal lasma dhihi karo waxaa lagu fududaaday in la qaato federaalka maadaama dalku uu dhowaan ama muddo 30 sano oo weli burburkii uusan ka kabsan wallahi waa iska caddahay nidaamkuu sheegaya aniga
wadamo fara badan aan tagay oo federaalna ku dhaqmo, qaar kun federaal ku dhaqmana waan tagay. Wadamada maanta runtii awoodaha leh ilaahay baa awood leh, yani Mareykan baa istaydiyo maanta uu leeyahay. Madaxweynaha dalka state-ka daba ilaa laada arki maysid. Dhammaan yani 12 dal waxaan maray state oo tour aan ku maray ilaa iyo Detroit baan tagay, Chicago, Washington DC, Minnesota, ilaa kuma samadiide yani Michigan. Arrimahaas oo dhan marka aan u kuurgalay maamul iyo maamul kale ama isku dhagan ama dowlad dhexe iyo maartay ishaysa siday wax ugu kala qaybsan yihiin. Fikirkan awalba waxa laga soo qaatay reer galbeed. Dowladaha ugu maaragtay ee aadka federaalka u dabaqo dowladan Swiser la yiraahdo oo Geneva maanta ee adduunka labada yaqaan ay caanka ay ku taallo ayaan maray. Ilaa Zurich kadib madaxda waxaan qaabilay waddanka xukuumaysa Berna caasimadooda ay tahay. Yacni federaalka laba afi ku kala hadlayaan, qaalna German bay ku hadlayaan, maan inay France iyo maqa iyo English. Yacni sida waddanka uu horumaray ee federaalka ee ayaga ay u sisamahaan ee ay u fariisiyeen. Yacni xataa waxay aniga ballan qaadayna siiyeen inay Soomaaliya madama federaal ay qaadatay inay ka caawin doonaan. Xataa wafdi bay soo direen haweenay iyada madaxda ka tirsan Switzerland ayaa yimaadeen halkan. Wax ka guray ma leh, ma garatay, xataa inay maalgeliyaan oo ayaga ay dadka waxa federaal u yahay iyo sida ayaga. Anagu dad aanan marka ugu horeyso oo aan ka sii qaadanayno marmarka qaar fikradaha ee wadamada shisheeyaha ah oo aanan isqaadan karin waddankeena ayaa dhibaatada waxay ka tahay. Yacni waxaan qaadanaynaa federaal oo Yurub ka jiro. War anaga iyo Yurub ma isku waxaan nahay, isku mastawo ma nahay, dadka iyo annaga xataa isku dhaqan ma nahay, isku diin ma nahay. Yacni waxa waaye waxyaaba aan waxyaabihii muhiimka aan cida aan nagala dhexaynin ayaan iska dabagelaynaa anagoo aragno yacni inay sidaas ilbaxnimo tahay ama horumar ay tahay. Taasna waxa waaye waa taqliid al-acma, wax ay carabta ay yiraahdaan yacni ku dayashada indha la'aanta ah, ma garsaya. Wadamada Afrika imow Ethiopia waa confederaal, aan iraahdo waa federaal, haddana walow maanta iyada ay qulqulata ka jirto, laakiin haddana hanaan bay u kala qaybsanaayeen oo ayaga ma aragtay oo u dhiganta waxa la yiraahdo autonomy, ma garta oo kale ah. Ka imow Kenya countero waa governors, ma gartay, waa guddoomiyeyaal oo maamul goboleedyo. Halka nin madaxweyne loogu yeerayo arki maysid, ma gartay. Marka anaga marka waxyaabaha ee badi ee isaga kaaya dhex milmay ayaa waxay tahay wixii loo baahnaa in la wadaagana lama wadaagayo, wax aanan la wadaagi karin waa la isku khasbayaa in la wadaago. Nidaamkan ku dhaqmayna waa qabali oo 4.5 ah. Dal aanan weli dadkiisii la tirinin ayaa yacni waxa waaye si mala awaal ah ayaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel hal meel iskugu geey magac u bixi. Sida hadda maanta 0.5-ka iyo waxa magaca aan loo helino marna aadaris haddii la doono lasoo dhihi jiray, haddana beesha shanaad loogu yeero oo wax ku baysgaraysan tahay aana la garanin. Adduunka majoritina waa la yaqaanaa, minoritina waa la yaqaanaa. Dadka majoritiga ana waa dad la tiriyey inay ka tiro badan yihiin dadka kale la ogaaday, minoritigana waa dad la ogaaday inay ka yaryihiin dadka kale. Halkan waxaad moodaa majoritinimadu ma dad bay ku salaysan tahay, ma size of land dhulka ballaciisa iyo deegaamada may ku salaysan tahay, ma awood oo ma aragtay dhaqaale miyay ku salaysan tahay, ma awood yacni muruq taabasha ah ee ciddaasi haddii iyada loo aqoonsanin inay tahay reer mushkilad ah oo aan iyaga waxa ee muhiimka ee awlawiyada iyaga hadaana la siinin adduunyada ma aragtay ayaa gilgilmayso. Haddaanan la iskaga ma aragtay indha tiraynin xaqiiqada, wax noocaas oo kale ah ayaa waxay yihiin wax anaga dastuurna haddana wixii aan ku qoranay xataa ee aanan la ma aragtay ee jaanqaadaynin oo diintii la jaanqaadaynin oo Ilaahay meel cid nus ka dhigay aanan jirin oo sharcina haddana uu noo qoran yahay
dadka Soomaaliyeed waa inay si siman waa inayan cunsuriyad iyo waxa laga fogaada discrimination waxaasoo dhan iyo tribalismka iyo kulli nepotismka waxaasoo dhan waxii diinta ka hor yimaada kulligooda waxay nasakhayaan inta kale ee moox haddana waa isku dhex yacsan yihiin waa wada socdaan marka waxa waaya in la garto adduunka raasamaali dowladaha kapitalismka ku dhaqmo waa la yaqaanaa socialismka dowladaha anti wadaaga qaatay waa la wada yaqaanaa dowladaha shariica alislaamiya ee ku dhaqmo oo dabaqay islaamka waa la yaqaanaa kuwa demokratsiga ee ayaga ku dhaqmo waa la yaqaanaa axsaabta maartay ee nidaamkeeda qaatay si marka annaga waxeena waa jacbur ma gartaya marka hadday jacburna ma noqon karo wax system dad lagu hoggaamiyo dal lagu dhiso lagu horumariyo ma noqon karo aqbada ugu weyn ee haysata in doorashada dhacdo waxaa leeyahay waa dhaqaale yari wadamada deeqbixiyaasha ee soomaaliya kaabijir waxay yidhaahdeen in ilaa iyo go-aano rasmi ah lasoo saaro oo arrimahaas ku aadan gudub doorashooyinku waxay sheegeen in aqbadaas ay tahay arrinta ugu weyn haysata walaali ma ku muuqataa wallahi aniga hadda lacag ninkii haya ama maamula isagaa laga rabaa jawaabtaasi inuu bixiyo annaga doorasho waddanka in la qabto gola baarlamaan waxaan ummadda soomaaliyeedna 17-kii ayaga ay odayaashaa soo saxiixeen oo aan u meel marinay xaggooda ayayna talada naga jirtaa ilaa hadda 9 bilood in la sii fadhiyo ayadoo go-aana la gaaray waxaa la sugaa maamul goboleedyo oo aanan weli soo gudbinin sidii loo lahaa haddana waa la isu yimid halkaasaa wixii haddana ee jiray ee caqabada ahaa lagu soo afjaray baa la yidhi ummadda soomaaliyeed dhegahooda kheyr baa loo sheegay khudbooyin macmacaan baa la jeediyey waxa aan sugnaaba annaga waxay ahayd fulintaasi welina fulintii bay taagan tahay ama amni daro ha timaado oo cabsi laga qabo ama dhaqaale la-aan ha timaado ama wixii kale ee siyaasad iyo bulsho ku shaqale howshaasi xagga xukuumadda ayaa wax laga weydiinayaa anaga ka gola shacbi ama baarlamaan haddaan nahay waajib wixii naga saarnaa adayna alamaana wabalaqna risaala waa gartay adigu deegaan doorashadaada ama deegaanada aad matalaysay nooga sheegi karto waxyaabaha muuqda ee u qabatay wallaahi laysa alkhabaru kalmucaayana wax la sheeg sheego wax la shaguudo aniga dadkayga iyo dalkayga saddex mas-uuliyad oo midba goonigeedu ah ayaa aan u sidaa maanta mid waa qaranka soomaaliyeed oo aan ahay xildhibaan qaran oo aan beel keliya marka aan qaran matalayo u taagnayn wixii qabadkaygana wixii qaranka aniga aan qabtayna ee maalintan aniga aan xildhibaan noqday wax oo hadda ummadda soomaaliyeed u baahan in loo fasiro maaha xildhibaanka keliya ee u yeeshay awood 300 iyo wax la jira dheeraad ah in dhalinyaro soomaaliyeed ee hablo u badan dimashik suuriya ninkii kasoo dayayay baan ahay weliba mar labaad iyo mar saddexaad haddana iyaga sidaas oo kale ay dhacday ee ku yaala Mombasa Ishimolitewa la yidhaahdo dhalinyaro oo weliba caruur sodomeeya gaaray ay ku jiraan iyagana 300 ku dhowaad ah oo aan kasoo daayay ilaahay baa maanta markhaati hortiisa dadkii aniga ilaahay ugu garabsiiyey inaan soo daayo ayaa jooga laga wareysan karaa waxaa sidaasoo kale soomaali lagu fali jiray beeraha Tanzania oo dhibaato weyn ka taagnayd ayaan xafiiska Nairobi ayaan safaaradooda qunsuliyadda ay ku lahayeen Tanzania oo gabar iyada u fadhido ayaan aniga iyo gabar kale oo xildhibaanad ah oo aan maalinta si sii raacnayan horey u kaxay ayaa waxa meesha lagu hayo iyo dhibaatada ka jirto dal saaxiibana wada ahaan jirnay horaan gabadha aan kala sheekaystay waxqabadkii ka soo baxay qunsulkii markaa joogay maxamed daahir la oran jiray ayaa sidaasi aan u wadaagnay in la sii daayo laga sii daayo xabsi dhalinyaro fara badan oo beeraha Tanzania lagu falan jiray sidaa iyo si la mid ah ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed xiriirada ee maanta iyo uu ka tirsan yahay dhammaan baarlamaanada adduunka ayaa ninkii jasiiradda Bali ee Indonesia kasoo xiray calaaqadkaasi oo markhaatima doonta ay tahay baarlamaanka carabta wax ka aasaasay baarlamaanka Afrika ee Bab la yidhaahdo
baarlamaanka IGAD, baarlamaanka Muslimka maaragtay OIC oo parliament la yiraahdo, baarlamaanka Caribbeanka, baarlamaanka adduunka la yiraahdo Interparliamentary Union. Xiradaasi baarlamaanka markaan gudoomiye ku xigeenka koowaad ahaa, ninkii soo sameeyay baan ahay, ninka awood u yeeshay State Department ee United States of America asaga oo gudoomiye ku xigeenka koowaad ah. Xaaladda Soomaali murugtay, ninkii ka keenay warbixin baan ahaa asagana laga wareystay laguna qancay, ninkii dowladda Soomaaliya burburtay xamar ka caaganayd muddo la meereysanaysay, ninkii shirgudoonkeedii asaga sameeyay gudoomiyihii baarlamaanka markuu asaga arintaasi yacni ka sigsaagay oo haddana ku guuleystay in baarlamaanka Soomaaliyeedna loo soo raro Jowhar, madaxweynihii prime ministerkii oo annagoo wada socon iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad gadaal noogu soo biiray, haddana bay double iskugu tago keligii haddana isagoo la socdo madaxweynihii xilligaas Allaahu naxariistay Cabdillaahi Yuusuf Axmed, madaxtooyada xildhibaankii ama gudoomiye ku-xigeenkii xilligaas la soo galay oo madaxtooyada oo eeyaha iyo makulaalaha ku hardamayaan qaarkood xataa u isticmaalayaan nidaam suuliyo kale, ayaan dig ninkii la soo yiri baan ahay dowladdii xamar soo caga dhigatay madaxtooyadeeda albaabkeeda xildhibaankii Soomaaliyeed ugu horreeyay madaxweynahana la fariista, ummadana halkaasi uu wada hadalkii kala bilaabay garabkiisa midig fadhiyay baan ahay. Isla sidaas oo kale ayaan saddex bilood ayaan waddankan oo aniga keliya ee rasaasta iyo dayaankeeda iyo dagaalkeeda u socday ayaa aniga cadagaabu saddex bilood iyadoo gudoomiye baarlamaan dalka ka maqan yahay, iyadoo madaxweynihii dalka uu ka maqan yahay lagu aaminay mas-uuliyaddii ku sima madaxweyne saddex bilood ayaan waddankan ka ahaa. Wixii aan badbaado aan sameeyeyne hadda waxaan u malaynayaa hay-ad la yiraahdo daryeel maaragtay markaa magarta dangu daryeel maaragtay la yiraahdo samafal ayaa gabdhi afar sameeye gaarayo oo ay ku xanibnaayeen goobaha dagaalka islamarkaana laiskaga hor yimid markay ku dagaalamayna ahayd maxaakiimta iyo ciidamadii dowladda ee ku Itoobiyaanka oo iyagana dhinaca ka ahaa halkaasi lama duqayn karaan oo kasoo daayay baan ahaa. Magarta ninkii calanka Soomaaliyeed calan aan ahayn xamar lama suri karo, haddii safaaradda Itoobiya la suray keeda hala suro, laakiin meel kale cid suri karto calan Itoobiyaan ama ma jiro. Ninkii ku dhawaaqayna waa duuban tahay, waxaad ka leysa macalimuuba halkan ka tabinayay way taallaa haddii maanta BBC la weydiiyo. Kelimadaydane baarlamaanka carabta ayaan ku matalaa maanta Soomaaliya, qadiyad Soomaaliyeed oo ay leedahay oo ay maanta annaga markii aan baarlamaankaasi dhex joogo oo aanan Soomaaliya difaaceeda wixii lid nagu ah ama dowladaha xataa saaxiibka nagu ah iska badaaye aanan meesha la keenin baan ahay. Khudbadahaygii iyo wixii aniga farahayga ahne halkaasay yaalaan xildhibaan Soomaaliyeed mas-uuliyad xambaarsan dalkiisa ku matalayo ninkii Qaza oo gubanayso 7 xubnood oo kale oo isbiimeeyey inay booqdaan ayaan ka ahaa maartay xubno oo markaasi ay qaadan waayeen falastiiniyiinta Soomaaliya oo iyadaba gubanayso dal kale oo gubanayay oo iyada imaanaysa. Waan idhi waa kasoo ahaan weyne Falastiin baa loo maartay muujinaya tadaamun magarta isgarabtaag walow annaga dhaawaceyna aanan weli bogsoon. Marka ma faanayo runtii waa taariikh waa xaqiiqa iyo in badan oo weliba haddana weli waxaa sharaf ii ah inaan dowladda Soomaaliyeed wax aan soo maray aan ogahay dhibaato kasta rafaad kasta dil toogasho dhac afduub wax weliba annaga aan lasoo kulanay maanta aniga bajaaj iguma sheegato dowladdu haddaan ku iraahdo xataa bishkileeti ii ma gelin. Magarta ayaa dad baa laga yaabaa maanta inay aanan waqtigeedaga ay soo galeen aanan dhammayn maaragtay wax ka yar, laakiin maanta ayaga alxamdulillah ay dhaqan yihiin kuwa mashaariicda la siiyo iyo kuwa dadka ugu dhaqan baa laga yaabaa inay dowladdana haddana ay caaradaan anoo dadkeygiina dulman anigana laftirkeyga inaan dulmanahay aan arkay oo si sharci darro ah gudoomiye ku-xigeenkeygii koowaad loo qaatay. Haddana weli waxaan jeclahay inaan waddankayga haddii laygaga maarmin inaan u sii shaqeeyo inaan howsha sii wado, laakiin dad baa ka shaqaystay meesha laakiin anaga waddanka waa soo shaqeynay. Aniga aan ku dhammaystirin su-aashaada, aniga deegaankayga 75 wiil oo boolis ah ayaa la ii qoray dowladihii ugu horreeyay 3 askari xataa oo afgooy aniga ee dadkayga ay ku matalaan weligooda iima samaynin. aniga marka Koonfur Galbeed dowladda dhexe inaan iska cambaareeyo oo indha la'aan oo wax aanan jirin ku eedeeyo
waxii aniga loo qabtay deegaankayga waxaad tiri deegaankaaga macquud deegaankay waxaan ku sheegayaa waxaan u sameeyney iskuulo MCHO waxaan u sameeyney xafiisyo dawladeed oo degmo oo kale ee maartay oo computer iyo kuraastooda ay dhex yaalaan waxa loo sameeyay suuq waxa loo sameeyay ilaahay kuma samadiide 85 qoloxa kooxaha nabadiidka ay ka gubeen ayaa sabiid kaliya loo dhisay waxa ma aragtay dib loogu dhisay waxa tuulooyinkeeda mareeray sabiid aanul murdin raxayle intaas oo dhanka baxaya soolaro maartay waa adeedda ku shaqeeya nalal ah wado 8 km ah oo dadkayga aaniga deegaankayga marka ayaga uu roob u do meel gabadha maanta iyada afgooy loo soo qaado bal sidoo kale waxa jira aleer loo qaaday darki electric oo muddo ku dhow 2 sano ama ka badan nolol ay geel lug lahayn waalidintooda in badan ay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan ama ku cabanayaan dawladda bal adiga dareenkaada maadaama ka mid tahay xildhibaanada sidoo kale wax la leeyahay xildhibaanadu wali kama aysan hadlin arintan aragtida saaxiibow horta annaga sideennaba qof waliba waxbuu aaminsan yahay aniga ra'yigayga markaan iska cabiro dawladdu ciidan Eritrea kali lama qorte kuwa Turkiya ayaan arkayna maalin walba la sii wado kuwa horey waxaan aragnay Ethiopia la geeyey waxaan aragnay kuwa oo Kenya lagu soo tababaray waxaan aragnaa kuwa raadi hale aan ka maqalno arag iska badaayey oo America loo qaaday iyo Yurub loo geeyo aanan la garaneynin Sudan baa ciidamada lagu soo tababaraa boolis le darawish le oo military le intaba anaga cid wax naga weydiin jirtay oo cid naga la tashanaysay oo su'aal naga weydiinaysay cidda xataa sida loo qorayo iyo dadka ayaga fursada la siinayo iyo saraakiisha ee maartay ee garbaha u dararan annaga itala annaga naga weydiinaysay oo amana dhahaysay xilibaanadu maxaad kala socotiin ma jiro laakiin arintan annaga dawladdana way hadashay maamooyin iyagana hadlayaan waa aragnay qof aanan maanta ee Soomaaliya ee aanan ooga jirin dadka dhalinyarada baxday horta ma jirto qatar loo rabay horta qatar leelo wada iyo raashi leelo geeyaabo ama Turkiga la geeyay askari wuxuu soo baranayaa tababar askareed qadarna dalxiismaha oo danaaniirta carbeed farqa loogu soo shubay maayo ayagoo askar unbay tagi lahaayeen ma Eritrea ereyga ah laga maartay oo laga maartay laga fiigan yahay oo siyaasad ahaan dawladda Soomaaliyeed iyo Ethiopia iyo Eritrea anaga maxay nooga baahantahay ii sheeg akada gabagabada barnaamijkaas oo gaarnay fariinta dareeso bulshada oo dareeso Soomaaliyeed iyo sidoo kale aragtida guud ee arrimaha dalka doorashooyinka dhalinyaradeena badda waxay ugu dhamaanayaan dal dhagax iyo dhaxan iyo hanfi iyo dabayl inay hunguri u raadsadaan shaqo doon ay yihiin cid dareensan ma jiro oo ka hadlayso oo maanta ahmiyad siinayso waddankeena kheyraadkiisa waa la dhacay waa la booba billions ayaa lagala baxa badeena oo kaluumeysi sharci darar ka socdo oo waxaa lagu shubaa sun oo dadkeena Soomaaliyeed dhibaato noloshoodii ku ah cid ka hadlaysa male dhagxaanta ee annaga keliya ee aanan garanaynin waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan qiimahooda ayaa laga raraa maalin waliba oo ayaga cidda qaadato iyo cidda maanta ka ganacsato oo aanan annaga u bareereynin inaan kalimad naqdi ah loo jeediyo waxa xuduudaheena ka taagan ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto siyaasi oo arrintaas isku mashquulinaya ma jiro kulli waxaan wada mashquul ku nahay kursiga yaala madaxtooyada iyo 2475 ee taala ma artay golaha shacabka ee 2004 taala aqalka sare sheeko kale ee waddankan male nin walba waxa ka maqan waxa waa kuraastaas dulmiga dalka dhex yaalo oo ilaahayna nagu imtixaanayo cadaalad darad cid ka hadlaysa male marka aniga nin walba meeshii bugta asay balbalaysaa ma gartaya aniga kursi xanuun iguma hayo ma gartaya laakiin dawladnima xanuun igu hayso oo maanta haddaan heli lahaa cadaalad haddaan heli lahaa nabad aan ku shaqeysto haddaan heli lahaa meel aniga aan maartay ee caruurtaydu wax igu bartaan ayagoo nabad ah aniga taranku wiil iska haysta dadka ee iyaga ku loolamaya oo kaliya maartay kursiga si kaliya inuu ka maqan yahay adiga aan moodid
لكن waxa way wadankan marka wadankaaga wax uu noqdo ayaad adigana wax noqoshadaada sharaf ay leedahay passportkeena maanta Equatorial Guinea dawladdu aanan xataa 800 kun dhameen dadkeeda ayaa ka sharaf badan you know Djibouti di walaalheen ahaa ee daraad qaateen Nairobi marka adiga aad tagtid neeshaasad $10 ku bixinaysa on the arrival visa aad ku qaadanaysa marka aad ka degtid adiga maxaa haysa ii sheeg wadamada Europe haansha lagu dhijinaa waaba hadii lagu ogolaado Soomaaliya meelaha qaar dhiriirada waaba laga cudbilaysanaabo wadamadii anaga xurriyadda aan gaarsiinay ayaa nagu tumanayo oo South Africa oo maanta ayaga ay qayb ay ka tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku uray qaarkooda marka Europe aad tagtay Talyaaniga jira marka yaa marka adiga aad tagtid maanta waxa ka jira qaarkood meelaha ay seexanayaan darbiyada tastagrib marti walla yaabaysa surprise ay kugu noqonay dad adiga dibadda ay ku jiraan dadkood ay u haystaan oo ayaga magaca iyo ayaga marka ayaga la soo sheegay iyo wadciga haddana ay ku nool yihiin ilaahay wadankan uu sii barwaaqada nin kasto markuu arko wadankan iyo dadkiisa yaani wax kale u soo baxayo ma habaarin yihiin maddadan maskax iyo aqligooda wadamada kalena kaalisay loo shaqaysanay arag shaqooyin inta laga faano xagga markii la tago waa lagu faanaa wadaya wadamada shisheeye aad baa looga shaqaynaya diyaar u yahay ninka inuu wax low profile jobska marta inuu hawshiisa qabsado haddii aridaaji la yiraahdo iyo haddii maaragtay beer fal la yiraahdo haddii maaragtay isbasiina laamiga xaq la yiraahdo asigoo habeenkiina garabaatigiisa u dheeri ayuu maalintiina iskoobihiisa dheer u haystaa halkan qashinku rabaa inuu ku shubo laamiga xamar biyaha cumar finish ma wax ka qabto u leeyahay wax kale u yaqaan mal yaa adeer wadanka waa la isla wada leeyahay nin keliyana malaha farmaajo malaha in Xuseen Roble malaha baarlamaan 295 fadhiyo malaha gol wasiirad malaha garsoor oo dhowr iyo qofood matalaysa malaha wadanka waa la wada leeyahay dowladnimaduna waa shacabka maaha shakhsiyaad ma garanayaa dawladda hal barto dadka Soomaaliyeed ee kulli wada siyaasiyiinta noqday siyaasad cilmi loo soo barto oo laga soo gudbo oo jaamacado ayaan arki jirnay adduunkan la isu yaqaana anaga dad wada siyaasiyiin ah ayaan wada noqonay kulli laga wada hadlaayo power yeah power only wax kale ma jira power iyo ana ah amiru anta amir arabna waxay tiri anta amir wa ana amir idan man baa yasuq alhimar haddaad adigan amiir tahay ana aan amiirahay ninkii dameerka ka xin laha la rabaa magartaya marka soomaaliya kulli haddii villa soomaali ay wada fiirinayso haddee aan aragno wixii ilaahay ka dhigo laakiin dowladnimadu waxay sharaf ku leedahay dalkaagu horta marka u horeyso aad horumarsato oo aad dhisato wax ku bartaan bulshadaadu nabad hesho waxa khayraadkaaga aad haysato xanaato adawgaagood iska celin kartid ma faham sooma maanta rajaa jirto in horey loo socdo ha laga shaqeeyo maaha in laga shaqeeyo in gadaal loo noqdo ayadoo nabad lagu shaqeyn karo in colaad laga doorbido ma wanaagsana hadday wax taraysana waa soo aragnay wamal xarba ilaa maa calimtum wadugtum wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami yuri Zuhayr ibn Abi Salma hadduu dagaal wax taray waa soo aragteen waana soo dhadhamiseen idinku mana uu yir ku tir ku teen iyo sheeko waa la yiri waa la lahaa waad soo dhadhamiseen marka waa la soo arkay dagaal wuxuu yahay waxaan walaalayga soomaaliyeed u sheegayaa nabadaanaas li nuugle nabadaas qof walba uu istaag kursigaas ninkii ilaahay siiyo ninna ma u diidi karo hadduu ilaahay u diidayna nin ma siin karo oo asaga bani aadam ah ha lagu qanco alquraanu qaamuusan man la qaamuusa lahu quraanku waa dictionary ninkan dictionary haysanin ha ka eego ilaahay waxba kama tegin laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan waa haddaan islaamnimadeena ay dhab ay tahay wabillaahi towfiiq aad uu maasiyankaasi wuxuu ahaa professor maxamed qalma dalxa oo kamid a xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo martikaha barnaamijka teheraan wararka ismi stefid waxa dan la socodsiinaya anigoo maxamed axmed mursal dhinaca kamerada waxaan kaga mahadcelinayaa saaxiibkii cabdulle muuse xasan intaa dib u kulmi doono barnaamijkan kiisa kale staas iyo nabadgelyo professor aad u maasan tahay sidoo kale mursal awlaha arlada
I'm